intaas oo sameynayaan maamulka gobolka Banaadir khaasatan gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka mudan yabo waxa socda arrimo la xariira in oo hadda waxa uu xubsiibtay oo sameeyo nabadoono iyo duubab iyo qabiilaadkii qaarkood inuu duubab u sameeyo ayuu marayaa si uu u abuuro kicin bulsho sida daraadeed waxaan rabaa yabo ninka la yiraahdo inuu ka waantoobo arrimaha uu gacanta kula jiro falka oo dembiga ah oo gacanta ku hayo oo iskula dirayo qabiilaadka Soomaaliyeed oo ugu sameynayo dhaqan aan soo jireenahayn oo dhaqan cusub rabo inuu asagu u sameeyo asagoo kaashanaya awoodda uu u haysto gobolka Banaadir inuu ka yahay gudoomiye kuxigeenka amniga iyo siyaasadda sidaa daraaddeed haddii loogu dhiibay gudoomiye kuxigeenka amniga iyo siyaasadda inuu dadka caburiyo ama dadka uu ka hor yimaado rabitaankooda iyo goglahooda iyo shirarkooda uu ka hor yimaado sax uma aragno mana aqbalayno sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu arrintaas wax ka qabto yaboh waxa waaye waa nin dadka bulshada magaalada xamar joogta kicinaya hadda maanta waxa wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa bakaaraha la jijabiyo sidaad la socotaan suuqa bakaaraha abiisa la siiyey markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday hadda waxaa